gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciidmudana cabdinaasir maxuumed xasan buuni ayaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo arrimaha xajka oo had markii hore caqabadi ka jirtay hase ahaatee imika laga qaaday oo xisbiguna caqabadaha markii hore ka jiray uu si weyn uga hadlay hadda bal waxa uu ka oranayo warka cusub ee xajka ku soo cusboonaaday arrintaas ayaan jecelay inaan weydiiyo waxa farxad weyn oo ah guud ahaan maanta in mawsimka weyn ee waajibka ah ee xajka oo tiirka shanaada shanta tiirasha islaamka uu ku taagan yahay ilaahayna uu ku faral yeelay qof kasta oo awoodda iyo gali kara sacyigaas iyo safarkaas shuruudihii xajkana ka soo bixi karaya uu ilaahay ku waajibiyey gudashadiisa inaannu marka u horeysa xisbiga u cid ahaan dhammaan shucuubta islaamka aannu ku tahniyadayno mawsimkaa weyn oo waqtigiisii uu joogo maanta bisha dilqacda waa 14 waa waqtigii waxaweeye ay bixayeen xamlooyinka u horeeya dhowaan waxaa jirtay in aynaan somalilan ahaan iyo dalka soomaaliya jaarkaan aan nahayba aan lahaynin wax fiisa ah caqabadaasi oo ka timiday isfahan darro shirkadihii dadka daabulayay iyo madaxdii dowladahaasi dadku ay ka xajiyeen marka caqabadaasi shalay soo dhammaatay alxamdulilah rabbil caalamiin maanta waa la xajiyeeyaa oo dadkeennii xajka nigeystay somalilan iyo dalkan soomaaliya jaarka nahayba maanta alxamdulilah dadkii nigeystay waxaa noogu bashaaraynaynaa inay xajiyeeyaan waanu ku tahniyadaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu sacyigooga mashkuur uga dhigo xajkooga mabruur uga dhigo dembigooga lagu soo dhaafo nabad ay ku tagaan nabad ay ku soo noqdaan iyaguna markay tagaan waxa waajiba inay ummadda muslimiinta ay u soo duceeyaan innaguna inta ay safarka yihiin ay sii socdaan inaan u ducayna ayaa sida diinteennu nafarta ay tahay intaa haddaan kaga yimaado waxaan xisbi ahaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay caqabadahaasi xajka sanadkan ku yimiday in la furfuro in aan xajkaasi maanta baaqanin ayaanu horta marka u horeysa u mahad celinaynaa dowladda soomaaliya hadday tahay dowladda somalilan hadday tahay shirkadaha dayaaradaha ee dadka qaadi jiray jubba iyo daala hadday tahay dad kaloo baayac mushtaro magac loo arrintaasi u kacay wanaagga ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku sheegay watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wanaagga isku taageero ilaahay subxaana wa tacaala yidhi marka waa in wanaagga laysku taageero diin markay noqotana waaba dee mid aan lama taabtaana weey markay haddana noqoto tiirasha islaamka ku taagnaana iyadana waxa weeye waa mid ka sii daran marka waxa weeye annagu xisbi ahaan waxaan uu taagannahay in shacaa'irta islaamka kor loo qaado waxa mushkilad badan ay ka taagantahay markay dadku soo safrayaan ay soo baxayaan xajka ka imanayaan ayaa iyadana dhibaatooyin badan ay mararka qaarkood ay ka dhacaan waxaynu kula dardaarmaynaa waa mawsim weyn waa rukni arkaanta islaamka ka mida wafdigaa ilaahay yaani wax dhibaata oo inkaari ka dhacdo dhexdiinna aanay ka dhicin ilaahay idinkana haynagu asturo dee maantana shucuubta soomaaliyeed iyo somalilanba waxay u tahay maali weyn in xajkan sanadkan maanta ah oo caqabad ay ku timiday in caqabadaasi ay suusho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xaj wanaagsan ilaahayna innaga subxaanahu watacaala inta tegaysana ha u dhib yareeyo intaan teginna allaha u sikhro intii hore u tegtana allaha ka aqbalo batri koosaar maxamuud telefishanka erial hargeysa